بسم الله الرحمن الرحيم كسو دواده وركي عالم كون عاود ان كسو غدبينو استوديو تلفزيون عالمي يونيفرسال كلي هي مغالده هرغيسا انيغو احمد حسين ورسمه ايا ورك عاود ان سو جيدن دونا قودبدا وركي عاوا او غدور كرولنا وها كاميدا ciidamada dawladda kumeelgaarka ee Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada AMISOM ayaa wabariga hore saaka waxa ay weerar ballaaran ku qaadeen goob ka tirsan gobolka Shabeelada Hoose iyagoo qabsaday goob cusub oo horle madaxweynaha dawladda kumeelgaarka ee Soomaaliya oo booqasho ku tooga waddanka Koonfur Afrika ayaa magaalada Johannesburg waxa uu kula kulmay jaaliidda Soomaalida ee halkaas ku dhaqan madaxweynaha waddanka Djibouti Ismaaciil Umar Geele ayaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Djibouti waxa uu ku qabilay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka soo laabtay socdaal uu ku tagay waddankaasi Itoobiya oo kaga qayb galay shirki lagaga hadlayay arrimaha Soomaalida magaalada Hargeysana waxa aad u yaraday ka ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa suuqyada iibsiga kalluunka iyadoo la garanayso warbixinaya oo arrintaasi keenay qodobada iyo kuwa kale ayaanu idinku haynaa warkeega caawa balse marka hore qadar xayisiisa The Saudi German hospital is now open in Dubai. So you don't need to travel to Germany for treatment. Medical visa can be facilitated. Luxury full scope of medical services. The Saudi German hospital in Dubai offers state-of-the-art medical facilities at fees you can afford. Call us for more information. Divorce. Domestic violence, child custody, trouble with the police. Whatever life throws at you, Duncan Lewis Solicitors can help. We're here for the good things too, like sorting out immigration issues or buying and selling your house. For all kinds of legal advice, we have 8 offices all over London. Call Duncan Lewis on 020 7275 2019. Duncan Lewis, giving people a voice. Legal aid available. madaxweynaha dawladda kumeelgaarka ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo booqasho 2 maalmood ku toogay magaalada Johannesburg ee waddanka Koonfur Afrika ayaa waxa uu magaaladaasi kula kulmay jaaliyadda Soomaalida ee degan waddanka Koonfur Afrika wariyaha Alaba nooga soo warrama waddanka Koonfur Afrika Cabdi Nasir Soomaare ayaa faafaynta warkan noo haya wafdi oo horkacay madaxweynaha dawladda kumeelgaarka Soomaaliya mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo muddo 2 bisha ku sugnay magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika iyadoo uu safarka madaxweynaha ku weelinayeen ra'iisul wasaare ku xigeenka ahna wasiirka gaashaandhiga mudane Hussein Carab Ciise wasiirka arrimaha dibadda Abdullahi Haaji Xasan xogeynta madaxweynaha la taliyaha madaxweynaha xagga sharciga xildhibaano ka tirsan dawladda kumeelgaarka Soomaaliya iyo masuuliyiin kale wafdigan oo madaxweynaha dawladda kumeelgaarka ee Soomaaliya horkacayo ayaa intii uu socday kulankan ay la yeesheen jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika ayaa khudbado kala duwan goobta ka soo jeediyay waxaana ugu horeyn ka hadlay madaxweynaha dawladda kumeelgaarka Soomaaliya waxaana ku xigsaday wasiirka gaashaandhiga sidoo kale waxa isna goobta khudbad ka jeediyay wasiirka arrimaha dibadda ee dawladda kumeelgaarka Soomaaliya waxaana hadalladoodi ka mid ahaa proses siyaasadeed oo ah mujadidka in ku meel gaar laga guuro oo loo guuro dowlad caadi oo rasmi waxay ii tahay sabab iyo kusoo weyn oo tan caawa aan fortiin la soo istaago waba aan soo booqo sababta markii ugu horreysay aan maalmo waxaan idin waday qalxad ah inaan wax yar qorbaasiyo la sameyno sabab Afrika oo aad u sugi taasoo aan ku guuleysanay oo ay soo dhaweeyeen dhammaan diyaaradda Soomaaliyeed ku dhaqan sabab Afrika iyo isaguyada Soomaaliyeed oo guwadu caawa waxaan idin waday horriyadda Soomaaliyeed
qaatay jabiga kulankani uu la qaatay madaxweynaha iyo wafdigii u horkaca iyo jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika ayaa ku soo hidlaaday jawi heer sare ah iyadoo amaanka goobta uu kulankani ka socday aad loo adkeeyay. Cabdinaasir Soomane, TV-ga caalamiga Universal TV, Johannesburg. madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Jabuuti waxa uu ku qaabilay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo booqasho gaaban ku jooga Jabuuti kadib markii uu ka soo laabtay shirkii lagaga hadlayay arrimaha Soomaaliya ee ka socday waddanka Itoobiya. Wariyahayga Cali Cabdilaahi ayaa warkan waxa uu nooga soo diray magaalada Jabuuti. madaxweynaha dalka Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa aqalka madaxtooyada maanta ku qaabilay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo booqasho ku jooga dalka Jabuuti. Kulanka uu ra'iisul wasaaruhu la yeeshay madaxweynaha dalka Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxay iskula soo qaadeen arrimo muhiim ah, iyadoo ra'iisul wasaaruhuna uu warbixin ka siiyey shirkii looga hadlayay arrimaha roadmap-ka ee ka dhacay magaalada Addis Ababa oo ra'iisul wasaaruhu ka soo laabtay. intaasi kadib ayaa ra'iisul wasaaruhu waxa uu shir jaraa'id uu ku qabtay hoteelka uu degan yahay Kambeeski kaga waramay oo ku faahfaahiyay arrimaha shirkii magaalada Addis Ababa ka dhacay. bismillaahi raxmaani raxiim. shirkaas wuxuu ahaa shir isugu yimaadeen saxiixayaasha roadmap-ka ee waxaan lagaga hadlayay muddo yar oo kooban baa ka hartay waqtigii roadmap-ka lagu hirgelin lahaa iyo dhammaystirka geedisocodka nabadda Soomaaliyeed iyo soo afjaridii marxaladan kumeer gaarnimada la yiraahdo. marka in howlihii la dardargeliyo la dedejiyo shaqooyinkii mucayinka ahaana waqtigii mucayinka loogu talagalay ay kusoo dhammaadaan kabacdan insha allah ogso dii la gaaro in dastuurkii la ansixiyo in baarlamaanka la soo xulo in dowlad ay ka dhalato taam ah oo aan ku meel gaarayn Soomaaliya. inta ka horeysa wixii kaloo howlaha la dhammaystiri karo ama xagga nabadgelyada ama xagga dowlad wanaagga ama dib u heshiisiintana meeshaad laga sii wada kasii socoto intaasaa lagu wada hadlay. shirkaasi waxa weeye shirkii Istanbul labo arrimaha Soomaaliya lagu soo qaaday laga hadlayaa. shirku waxyaab badan buu taabanayaa, xagga nabadgelyada laga hadli doonaa, security-ga sida loo xoojin lahaa oo loo dhisi lahaa qaybtii security sector-ka sidii loo horumarin lahaa. waxaa laga hadlayaa horumarinta xilliyada development-ka laga hadlayaa dalka, in dib u dhis waddanka laga sameeyo iyo labaatan sano burbur ee waddanka ka jiray. marka in la qaado massive yani campaign weyn oo xagga dhaqaalaha iyo dowliska wax looga qabanayo Soomaaliya. waxaa laga hadlayaa sidoo kale arrimaha siyaasadda oo ay ugu horeyso dhammaystirka dastuurka, ansixinta dastuurka iyo waxa imaan doona August 2012 in yana laga wada hadlo. kabacdina markii la gaaro August oo kala guurku dhammaado, kumeel gaarnimadu dhammaato, wixii balaan aho markaan ka dambeeya after Augustna in laisla eego maxaa seeba ama dhaqaale ha noqoto ama siyaasad ha noqoto si Soomaaliya marka ay u gasho marxalad labaad oo tan ka duwan hadii la yiraahdo. sidoo kale ayaa ra'iisul wasaaru waxa uu guul ku tilmaamay goobaha ay ciidamada dowladda kumeel gaarka iyo kuwa Abisom oo isgarabsanaya ay ka qabsadeen kooxaha Al-Shabaab, waxaana ku tilmaamay inay tahay tallaabooyinka xukuumadda u qayaxan isla markaana uu aad u soo dhaweynayo. Cali Cabdullaahi, Universal TV, Jabuuti. ciidamada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada ururka midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxa ay qabsadeen goobo cusub oo horle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. saraakiisha ciidamada ayaa goobihii ay qabsadeen waxa ay soo tuseen wariyaasha. wariyahayga Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkan waxa looga soo diray magaalada Muqdisho. in
ciidamada dawladda ku meel gaarka Soomaaliya oo garabsanaya ciidanka nabad ilaalinta midowga Afrika ee AMISOM ayaa gelinkii dambe ee maanta waxay u dhaqaaqeen deegaanka Horlo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho halkaas oo ay ku sugnayeen xoogga xarakada Al-Shabaab oo ka arimaya sanadihii la soo dhaafay deegaanka duleedka magaalada Muqdisho ku yaala oo maanta ciidanka dawladda ku meel gaarka Soomaaliya ku AMISOM ay ka qabsadeen Al-Shabaab ayaa waxa ka mid ah deegaanka eelasha biyaha calamada Xaawe Cabdi iyo Lafoole kuwaas oo ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyay oo ay ku harsanaayeen xoogaga xarakada Al-Shabaab ciidamada dawladda ku meel gaarka Soomaaliya kuwa AMISOM ayaa waxay iska caabin kala kulmeen xoogaga xarakada Al-Shabaab kuwaas oo ku sugnaa deegaanka dhowr oo ku yaala deegaanada maanta laga wareegay dabaabadka dagaalka iyo gawaarida gaashaan oo ay leeyihiin ciidamada AMISOM ayaa ka qayb qaadanaya howlgalkii maanta waxana la arkay cutubyo ka tirsan militaryga dawladda ku meel gaarka Soomaaliya ku AMISOM oo si rasmi ah u la wareegay deegaanka in muddo ay ka talinayeen xoogaga xarakada Al-Shabaab dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo isku socodka dadweynaha ayaa ahaa mid hakad ku jiray intii ay soconayeen howlgalka ciidamada dawladda ku meel gaarka Soomaaliya ay ka sameynayeen deegaanada eelasha biyaha Lafoole Carbiska iyo Xaawe Cabdi oo ka mid ah deegaanada maanta la wareegay inkastoo ay jireen dad fara ku tiris oo ku sugnaa deegaanada maanta ciidanka dawladda ku meel gaarka Soomaaliya iyo ku AMISOM ay kala wareegeen xarakada Al-Shabaab saraakiisha ciidanka militariga dawladda ku meel gaarka Soomaaliya oo hoggaaminaya howlgalkii maanta ayaa warbaahinta kula hadlay deegaanka calamada oo ka mid ahaa deegaanada maanta lala wareegay ugu horeyn General Goobaale oo ka mid ah saraakiisha ciidanka militariga dawladda ku meel gaarka Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay qaabka u dhacay howlgalkii maanta waxa weeye hadda waxaan arkaysaa guulaha ciidanka Soomaaliyeed uu gaaray aad baan ciidanka Soomaaliyeed u mahadcelinayaa muujinayaan midda labaad waxa weeye adee kulli iyo kulliiba ciidankii kalena waa ka jooga Carbis marka ciidankaas ayaa maareeyay wadada hadii Ilaahay yiraahdo ayaa loo furaya wax kale oo dhiba iyo wax kale oo sheekaha ma jiraan abaandulaha ciidanka militariga dawladda ku meel gaarka Soomaaliya General Cabdikariin Yuusuf Aadan Dhagabadan oo isna warbaahinta dhankiisa la hadlay ayaa waxa ugu baaqay dhammaan ciidanka militariga dawladda ku meel gaarka Soomaaliya inay badbaadiyaan shacabka Soomaaliyeed isagoona ugu baaqay inay soo waxyeelo gaarsiinin dadka shacabka ah oo ku dhaqan deegaanada maanta ay la wareegeen ciidamada mar labaad aan ku noqdo waxaan leeyahay taliyayaasha ololka kuwa guud intaba aan leenahay waa in shacabka gacanta bidigta lagu qabto qorigana bidixda lagu qabto shacabku gacanta midigta u leeyahay shacabka gacanta midigta waa in lagu qabto lagu dhowro maalkooda naftooda iyo ayagaba waa nagu jiri karayaan hal qaswadayaal oo hunguri xun waa in luqunta laga qabto oo xabad lagu dhufto halkan ayaa ah deegaanka ceelasha biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho halkaasii oo saddexdii sano ee la soo dhaafay ba ay ka talinayeen xoogaga xarakada Al-Shabaab waxaana xilligan si buuxda ula wareegay deegaankan ciidamada dawladda ku meel gaarka Soomaaliya kuwa AMISOM oo iskarabshanaya kuwaasi oo dagaal xoog leh maanta la galay ciidamada xarakada Al-Shabaab Axmed Cali Maxamed Universal TV deegaanka ceelasha biyaha gobolka Shabeelada Hoose madaxa xiriyaha qaxootiga ee Kenya ayaa waxa uu sheegay in ay ku daba jiraan dadkii iyagu dhaawaca u geystay kadib markii halkaasii ay qariix ka sameeyeen xirada qaxootiga ee xagar dheere wararintaas ku saabsan wariyaha Ismaan Fantastic ayaa noo soo diray magaalada Nairobi qaraxaasi ka dhacay goob lagu cuntay oo ku taal xirada qaxootiga xagar dheere ee dhadhaab oo ay leeyihiin dad Kenyan ah ayaa waxa uu soobay dhaawac lix ruux laba ka mid ah dhaawacood uu si weyn u liito madaxa booliska xiriyaha qaxootiga ee dalkani ee Kenya lagu magacaabo George Mwingi oo qadka taleefanka ugu waramayay telefishinka Universal ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in bamkaasi lagu tuuray goobta maqaayadda la tuhmayo in laba ruux oo Soomaaliya oo maqaayadda galay ay uga tageen deedna ay remote control ay ku hageen marka banaanka ay durbaba u baxeen waxa uu sheegay in haatan baaritaano ay wadaan oo ku aadan sidii ay u heli lahaayeen xuquuq rasmi ah oo ku aadan kooxdaasi waxay ahaayeen waxa uuna intaas ku daray in xaaladda guud ee xirada qaxootiga ay dhaqdhaqaaqa shaqada iminka uu yahay mid caadi ku soo laabta Kamba yes was gone off by an explosive which we suspected is an ID yes given that when people were taking their food yes two people of Somali origin went in. Yes. And they didn't take anything. Okay.
But after they had left about immediately about some minutes. Yes. Then an explosion occurred. Okay. Yeah, we are thinking that it is a remote control device. Okay. So far, 6 people were injured. Yes. 4 were treated and discharged. Okay. And 2 were admitted, but not in that very serious condition. Yeah, security has to continue, and cannot be intimidated by such occurrences. Okay. The security is well alert. Yes. And we'll put some measures so that the recurrence can be minimized. Okay. I urge members of the public. Yeah. To volunteer any suspicious activities within the camps. That's nice. And inform the police. But now, not yet. Okay. But it can be even the local gangs around here. Oh, local gangs. Yeah, it can be, it can be. I'm not saying it is obvious, but then it can be. Okay, how are people behaving on the ground now? No, they are continuing with their own businesses. Okay. Yeah, these are normal things to them. Good dab, yeah, the one hand who hacked the eye, Karhio Kua, so Garcia, Holy Shokia, the Hagar Kaiku, then Haria Kuotig del Kakia, Wanatasia, Kente in Heda, Ike Gabian Shokoyun Kodanka, Amanka Sababa Lahirida. Fantastic Universal TV, Nairobi. Wafti Balarin O Hogamina, Yo Sirka, Diganka Yo Murinter Guraga, O Malmaba Kusugna. deegaanada bariga Tanaag ayaa waxa ay mashruuc kala duwan ay ka fureen deegaanada uu maraayay mashruucaas ay xukuumadu halkaasii ka hirgelisay wariyaha Cabdirsaaq Yuusuf Cali ayaa wararintaas ku saabsan looga soo diray magaalada Cawir Gaabo wafdi ballaaran uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Soomaaliland Dr. Maxamuud Saciid Gacame ayaa socdaal ku tagay deegaanada bariga Tanaag ee ay ka mid yihiin degmada Dhahar Balli Busle iyo Baragaha Qol bulshooyinka ku dhaqan dhamaan badegaanadaasi ayaa wasiirka iyo wafdigiisa iyagoon u kala hadhin ku qabilay soo dhawayn maqamkeeda sareeyo taasoo ka mar kacaysay sida bulshada deegaankaasi ay raali uga yihiin imaantika wafdiga wasiirka socdaalka wasiirka ayaa qayb ka ahaa furitaanka mashruuc xukuumadda Soomaaliland ay ka hirgelisay deegaanadaasi mashruucaas oo ay ka mid yihiin dhismaha maxkamadda Dhahar sidoo kale dhismaha saldhigga boolis oo laga hirgeliyey deegaanka Balli Busle iyo weliba dhismaha garoonkii kubadeed ee ugu weynaa ee Abid laga hirgeliyo gobollada bariga Soomaaliland soo dhawayntaasi ballaadhan kadib waxaa wasiirku xadhigga ka jaray dhismaha garoonka kubadda cagta iyo ciyaaraha fudud ee magaalada Dhahar waa garoonkii dhahareed wey ma oran karno waa kubad keliya ciyaaro fara badan ayaa lagu qaban doonaa kala nooc nooc ah football kaliya maaha waxaan filayaa garoonka Sanaag uu weyn u yahay halkaasoo ay wasiirka iyo wafdigiisa furitaanka garoonka ay dadweynuhu ku qaabileen munaasabad aan loo kala maqneyn oo mug iyo miisaan leh waxaa garoonkaasi lagu furay ciyaar ay ku kulmeen kooxaha kubadda cagta degmada Dhahar waxaana kubadda u furay madaxa shirkadda wadaniga ee dhismahaasi hirgelisay Professor Ahmed Aden Guri kasoo furitaanka garoonkan waxaa kaloo wasiirku xariga ka jaray dhismaha maxkamaddii u horeysay ee weligeed laga hirgeliyo deegaankaasi taasoo iyana furitaankeeda wasiirka iyo wafdigiisu sidoo kale lagu qaabilay munaasabad mug iyo miisaan leh waxaana madax dhaqameedkii iyo dadweynihii kale ee munaasabadaasi ka soo qayb galay ay u mahad celiyeen xukuumadda Soomaaliland oo ay xuseen inay u hadar baxday waxqabadka iyo horumarinta bulshada Sanaag Bari sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay madaxa shirkadda hirgelisay dhismayaashan ee Dhahar Construction Company Prof Ahmed oo xusay in suurtagelinta dhismayaashan ay door muhiima ka qaateen wasiirka madaxtooyada Soomaaliland wasiirka deegaanka iyo wasiirka kaashaandhigga intaasi kadib waxaa sidoo kale wasiirku xariga ka jaray dhismaha saldhig boolis oo xukuumaddu ka hirgelisay deegaanka Balli Busle dhanka kale wasiirka gaashaandhigga Soomaaliland Axmed Caaji Cali Aadami oo isna mashaariic kuwan lamida ka soo furay deegaanada Damalla Xagare Hingalool iyo Yube iyo wasiirka deegaanku ay shirweyne ballaaran kula qaateen dhammaanba madaxda dhaqanka iyo aqoonyahanka deegaanada badhan Dhahar
حنقلول يبي يبراغها قول بشير كاسول وقبتي مقالة حنقلول أي اللقاء الرسيني قدب دعي كمدهين نبضى هورماركا يوقوغ الحاركة شروينه أي شان بيرها بريق السناق وحان الشركاسي سيتوس وسيره دا إيهال دورك بلشد الدقان كاسي أي سلقاتين ملمنت قدب داسي عبد الرساق يوسف tababarnin amaamulka ayaa magaalada tigtiga uga furmay xubnaha golayaasha heer degane ayaan abib wariyahayga magaalada tigtiga ayaa warka nooga soo dirtay magaalada tigtiga tababar uu soo qaban qaabiyay xafiiska golaha xildhibaanada ayaa waxaa loo qabtay xubnaha gudiyada joogtada ee golaha heer deegan oo ay ku baranayeen xuquuqaha gaarka u ah iyo ilaalinta sharciga ee xubnaha golaha xildhibaanada ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ka furmay hoolka shirarka ee golaha xildhibaanada ayaa waxaa furtaanka tababarkan ka hadlay madaxa xafiiska golaha xildhibaanada mudane Ibraahim Maxamed Axmed ayaa wuxuu mas'uul ku tilmaamay in xildhibaanadu qayb ka yihiin lafdhabarta bulshada isla markaana ay laga maarmaan u tahay in loo fidiyo tababar lagu qaaday aqoontooda salaax soo intiinba waxa mudoonta madaygankeena ka socda isbeddelo dhan walba ah isbeddeladaasoo taabanaya dhinac walba dhanka siyaasadda dhaqaalaha horumarka iyo adkeynta dabagalka labadaba intaba ayadoo marka taas laga duulayo ayaa xafiiskeennana wuxuu garab wadaa dhinac qorshayaasha asaga u gaarka ah oo ah in aanu qabanno doorka aan ku leenahay evaluating and monitoring dabagalkii iyo qiimeyntii horumarada socda marka waxaan bilaabi doonaa goor dhow activity ka mid ah qorshayaasheenna oo ah in kormeer loo tago meelaha uu ka socdo horumarka taa marka inta ka horeysa ayaa waxay u baahan tahay inaan kala qaadano rotation workshop sababaya inaan arrintaasi ay noo fududaato kaas ayuu ka mid yahay tababarka iyo workshopka maanta noo furmay oo ah inaanu qaadano aqoonta aanu leenahay xilkii waajibaadkana saaran tababarkan oo socon doona muddo 2 bisho ayaa waxaa la rajeynayaa in xildhibaanadu kala soo bixi doonaan aqoon aad u sareysa isla markaana shaqadooda wax weyn ka bedeli doonta ayaa waxaa casharadan bixiyay khabiiro ka socday isla xafiiska golaha xildhibaanada ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaana mid aadan TV-ga caalamiga ah Universal jigjiga degmada Gursum ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa iyana waxa ka socda hawlo ay dadweynuhu kaga qayb galayaan dhinaca horumarka wadanka waraamuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Jigjiga isna looga soo diray wariyahayga Axmed Kaabe degmada Gursum ee gobolka Jigjiga waxaa ka socda abaabul ku saabsan sidii ay bulshada xoogooda uga qayb qaadan lahaayeen hadba horumarka ka socda degmada Gursum ee gobolka Jigjiga waxaana markii ugu horeysay bulshada dadka xoolo dhaqatada iyo beerleyda ee ku dhaqan santarada hoosimaada degmada Gursum ay bilaabeen samaynta wadooyinka miyiga ah ee soo gara magaalooyinka waxaana mid ka mid ah wadooyinkaas oo dhinaca ka qaybgalka dadweynaha ay kaga qayb qaadanayaan ay ku baneeyeen wadooyinka u dhexeysa santarka Bombas iyo weliba santarka quraamataanaha ka qaybgalkan ayaa ka dambeeyay kadib wacyigelin fara badan oo qaybaha bulshada la siiyey oo ku saabsana in ay muujiyaan dareen lahaasho isla markaana ay ku barbaristaagaan maamulkooda hadba hawsha socota toddobaadkiiba 2 maalmood ayaan ka shaqaynaa dadweynaha dhammaan intaan wada qaadanay ayaan isu afgaranay maamul ahaan dadweyne ahaan intaan ka wada tashanay ayaan isu afgaranay dhammaanteenba inagoo raalli ah unbaan wadadan inaan hagaajisano beenno waxaana degmada Gursum ee gobolka Jigjiga ka socda mashaariic kala duwan oo dhinaca waxbarashada caafimaadka iyo weliba mashaariicda kale ee lagu horumarinayo degmada waxaana kormeer kala duwan goobaha ku soo sameeyey guddoomiyaha maamulka degmada Gursum ee gobolka Jigjiga mudane Xasan Faarax Cali waxaad ogtihiin nabadgelyo haddii aanay jirin nolol ma jirto horumari ma jiro maamul suubani ma jirto hooyo si labada ilmo u dhalaysa ma jirto si marka aan taasi ka degma ahaan iyo guud ahaan deegaankeena xoogga loo saaro aad ogtihiin dadka ku nool deegaankeena iyo dibadda in xukuumadeena maanta jirtay oo hoggaaminayay madaxweyneheena Cabdi Maxamed Cumar ay u guntatay sidii halkaa looga saari lahaa dhibaatooyinkaasi bulshada loo geysanaya
waxaan ognahay markaa in maanta deegaankeena uu leeyahay nabadgelyo la isku halayn karo taasoo maanta aad ogtihiin in gaariga ka baxa jigjiga uu feerfeer ku tagi karo si nabada in cid kasta iyadoo aanan wax istaafa ama qoriya laga daboodinay nolosheeda iska waxaysanayso dhinaca kalena waxaa dhowaan lagu qabtay degmada gursum xaflad qalinjibin ah oo loo sameeyey maleeshiya loosoo tababaray degmada gursum maleeshiyadaas oo laga soo xulay qaybaha bulshada ay ka kooban tahay islamarkaana ka qayb qaadanaya howlaha nabadgelyada iyo horumarka ka socda degmada gursum xafladan qalinjibinta oo ka dhacday degmada gursum ayaa waxay ahayd mid si wanaagsan loo soo agaasimay guud ahaana bilihii u dambeeyey degmada gursum waxaa isa soo taraya howlaha horumarka iyo nabadgelyada ka socda degmada gursum ee gobolka جيجا أحمد كعب يونيفرسال تي في جيجا سوقيه لغو كليب سيدا كلون كايكو يالا مغالا ده هرقيسا ايا وحا لغا دريم ايا هو سودع ايو ياران دغدقاق ايب سيغا كلون كا وربحين هرن تاسوكو سابسن وحي نوغا ديري وريا هيغا عبد الرشيد عبد الوهاب سوقيه ده مغالا ده هرقيسا ايا وحا لغا دريم ايا ياران تكلون كوكو يراضي haddaba qaar ka tirsan kuwa ka ganacsada ganacsatada kalluunka ayaa wax ka weydiinay sababta keentay yaraanta kalluunka berigii hore customer-ka iyo hoteelada kalluun badan bay qaadan jiray ilaa 900 kilo ay bixin jiray dadka adeega salada iyo dadka hoteelada laakiin imi ka dad badan baa wallahi aad u noqday maanta kale halka ka yimid jiray 900 kilo ama 800 kilo maanta wax laga yaa 100 kilo inaan ka bixin ba geesta kalena agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga maxamed cilmi ayaa isna wax ka weydiinay waxyaabaha kalifay inuu kalluunku yaraado walaal de kulliiba runtii horta kalluunku u jiraa oo badii way buuxdaa laakiin muxuu ahaa de soo qabashadiiyo aad loo xoojiyo oo mataqaana la dhiri geliyo de iyo habkii kalluunka laftiisa lagu loo qaboojinayo loo kaydinayo lafteedu iyo la xoojiyo ayaa de wax badan ka tari karaya waxa kulliimka jira maadaama xoolihii arigi qaali noqonayo dadku soo isticmaalkiisa soo baranayo laftiisa in isticmaalka dadka laftiisa soo badanayaaba halka lafteedana laga arki karayaa marka maalin dhow toole UNDP iyo qolada TRG hay'adda Sunfish leeda iyo wasaaraddu berbera waxaan ku bixinay qalab mataqaan 15 laash oo cusub 15 laash oo cusub markay badda galaan waxay wax ka tiri doonaan taa in muxuu aha kalluun badan la soo qabto waxa imika jira shirkado badan oo kale dad Soomaalandi ay leeyihiin oo yana ma keenayay imika maalgashi badan oo maraakiib iyo warshado ka shaqaysiinaya madxana kalluunka iyo taalafteedana in sabab doonto in kalluunku aan taa u bato laakiin imika waa kaliba durufahaasa iska jirta xilina uu badan karaa xilina uu yaraan karaayo gudoomiyaha iskaashatada kalluumeysatada Yuusuf Maxamuud Maxamed Cambar ayaa isagu sheegay in aanay lahayn meel lagu kaydiyo kalluunka iyo waliba qaboojiyayaashii kalluunka lagu kaydin lahaa bismillaahir rahmaanir rahiim waxa sababta ugu koobaad waxa weeyaan kalluunkii oo la bartay oo kalluumeysatada intii hore loo kala qabay ku filayd in ka badan baa isticmaalkiisii loo kala laga isticmaalaa dad badan qurbaan ka yimaa noqoto lacagtii giimbaartayda burca laga bedelay ha noqoto burco maalintii cun jirtay konton kiilo boqol kiilo maanta kun iyo shan boqol kiilo dheeli loo diraa hargeysa maalintii imika saddexdan kuma fila afar sannood ka horna waxaa laga yaaba inay isticmaali jirtay 300 kiilo sababta horta u badan keentay waa taa iyo macjaradii kalluunka jira dadka bale macjarada yaqaanaan kalluunku wuxuu baahanyahay xilliga uu badan yahay in kayd loo sameeyo wasiisina waqtina uu yaraadaa waqtina uu badnaadaa wigagba dabeelbada ka dhacaan raga waxa loo baahanyay inta baddu xawaasha tahay ee ay degan tahay kalluun badan laashka soo qabtaan lana kaydiyo marka waxaan jirin kaydkii kalluunka ayaan jirin sababta ugu badan waa taasan odhan karaa yeegtay iyadoo haddaba beryahan la dareemayo baahida loo qabo kor u qaadida wax soo saarka kalluunka ayaa qaar ka mid ah muwaadiniinta shacabka reer Soomaaliland waxay sheegeen in ay ka hawlgeli doonaan sidii loo xoojin lahaa wax soo saarka kalluunka sida uu Universal TV u sheegay Cabdirsaax Xuseen Xaaji Abiyan waxaan ku tala jirnaa inaanu keenay marka loogu talagalay inuu kafeeyo Soomaaliland si ay bulshada weyn ee Soomaaliland ay u hanato ama hadii ilaahay ka dhigaayo ay u daboolo baahidooda kalluunka wadarkaysa maanta suuqyada Hargeysa iyo Burciyo Barbarba inay ka go'an yihiin kalluunka taa waxa aanu ka diyaar garownay inaanu sameyno meelo magaalada Garowe ee maamulka Puntland ayaa waxa hay'adda qaxoontiga UNCR ay gaarsiisay dad barakacayaala iyo kuwa danyara daq lacageed oo kala duwan wariyahayga Ibrahim Muuse ayaa warkan looga soo diray magaalada Garowe
برنامج كان هو يمال قليسي هيادة يوان السيارة اينا فلوني سو انجيوغا محاليقا يتاكولو ايا قرشوي هاي انكو دواجاني لباتان قفو يسيقو جيرا بارك عيال يدن يركو دقان كامم كقرو ولغا تاقيرو دان كاقناعسيقا يريرسي اي نور المالميت كو دوغا سو سارتان ايا دو داد كاسي لقدوسي اي لعاق دان سدح بقول او دولار قف كيبا سيدو شرح ايو مهدي علي عثمان او اهما مولاها انجيوغا تاكولو سلامين واسلام دي لباد الشمي لباد قفا وان حتى لغا سحر اي بين اي كامم كاكادون لباتين كمي وحرق سحر اي كامم كا شان قفو كمي وحرق سحر اي بشير مقارب او فقير كا يعني قابكا وحل وحاوي قفكا وحشرو شروط بنا بلغة فيريا وكان كام كتاقلوه كمي بيهين بس كفر سامل حالي كام كاوان بيه كرو ما هذه يا سيدو كلا شيء إن كرمي ربنا كسم يان دت كلا عقد الله سيو سلو أجدو وحيابها أي كقبنا يان إشغو شيء إن سناهين مركي يجوري سيو طلاب ذن أي قادان سنو يبغى ما برام سنو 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 هري لحد بقول لكم ترى سنو كيتو ترى لوك نتون كي بقول لكم ترى اسمه حسيني سنو كيلو كنا كوي تون كنا بقول لكم ترى تقول اسمه حسيني سنو كان بقول لكم اسمه حد تحته وهنا واحد جاي زوم كده انت ركب بدل هلا ولا جاي ابا وبرنامج سكان المركز انا ذا هو صوص هذا السعرية ما برنامج انت كله كوي dadka lacagtaasi lagu doonsiyay oo 25 kaba haween aha ayaa soo dhaweeyay kana mahadceliyay taageerada ay heleen anay bay baaqti seminarka waxaan u mahadcelinay oo ku mahadsiin horta maadaama in la siiyay maalgelinta anaga oo u dhaxaynayna ilaahay oo ka dhigo anoo ka socona kaamka jowl bay gacantaasi wax ku sameysanayna een aadi aad baan wax noo taraysa waayo dollarku waajiban yahay een macaashadu waajiban tahay xilli wanaagsan oo barwaaqo ah bay tahay wax walba aan ku qabsano way noogu qabsoomayaan inkastoo marka la eego baahida gaarka u ah dadka barakacayaasha aysan ku filan 25 qof oo lacag la siiyo haddana mas'uuliyiinta taakulo waxay sheegeen inay ku dhawaad 100 qoys ay qorsheynayaan sanadkan gudihiisa إنه يدق لعقيد غارسيان إبراهيم موسى الدهران ودني تلفزيون كعالمي يونيفرسال جروه مجال هذا أودوين يحرم تقبل كداد مرير أيه وحل جسوا قبل ترتن كعيارها كل دوان قبل كاسي داد مرير وريها يجا عبد الكريم محمد شامع أيه وركاسي وحل نقطة ودري مجال هذا أودوين iyadoo ay maalmihii u dambeeyay ka socdeen magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Dadmar ee tartanka ciyaaraha kubadda cagta orodada kala duwan suugaanta iyo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee gobolka Dadmar ayaa maanta lagu soo gabagabeeyay garoonka Maxamed Cali ee magaalada Oodweyne tartankan oo ay maalgelinay sahayda caalamiga ah marka magaceeda la soo gaabiyo loo yaqaan DDG ayna fulinayaan ururka dhalinyarada Oodweyne World Football Organization ee ciyaarta kubadda cagta ay ka soo qayb galeen أفرت الدقمي هوسي ما دقوبل كاني وعين عيارتك فتنبايستا يدح مرتي دقمي دو قود ويني مرتي جنل سعيارها يد دقمي دو ريدو خاتمو قوشنا يلبي يأبر كرة عادي دقمي دو ريدو خاتمو عورت كدير شنطة كيلومترو قيبكا ترتن كنا يواحا كو قوليستي عبد الله موسى شغل لأور دي دقمي دو هرشيخ كالنت اللبادنا واحا كو قوليستي عبدي محمد إبراهيم أور دي دقمي دو ريدو خاتمو هل كان تستحان أو كوجلستي سؤال إسماعيل عش إسمان أور دي دقمة أور ويني أورد ككابن اللي بده بقول مترو على كوجلستي أحمد علي أور دي دقمة أور ويني ترتن كسوغان توه كلمة أو جوه رجع لي وصفية عبد الله كموته موفاد ما محمد عبدي أو ترتني دقمة أور ويني حرتان كترتن كعيارة كلا دوان أي قرب صوت حفلة حرتان كا إسلام ركنا قبل من اللوك دون سيني شخصيات الكلمة وحقوقها كجلة ترتن كان مدد يسعدي عفلتنا ويكسر غيب جلان دوميها قبل كداد مدر كدق مدى ابن كسر ده عيد الدي دي تي وقال يا مرتشرف كلا وحمناسبة دن كهذلي دوميها قلها الديجان كأنا ما يرك مجال الأذين محمد عبد حاج أحمد سوى أم هذا علي أورك دل يرد يعيد كستو قيب كغات مدد ترتن كان يسعدي سركال سرو كسر ده عيد الدي دي تي ويسوقنا مدرش كهذلي يسوي نقول بحيي قبض كاي هاد كفل سدقان كا مهمة نحو ايا وحي برشادة ودنا ايوان با القول كان ودنا محايا هيتولا واح شخص ودنا القول كان ومدنا ها تعرف تركيو دونا محايا تلقين انو اغانو
waxaan anagu qabanay waxaan filayaa waa meeshii laga bilaabayay ee maaha maxay ahayd tolay waxaan oran karno waxbuu gobolkii u tari karaa hadda laakiin waxaan bilownay oo aanu qeexnay oo keliyata meeshii laga bilaabayay ayuu baan jeexnay meeshaasina waa meeshii maxay tolay bulshadu ay ku helaysay badbaado iyo amni iyo isdhexgal aad u muhiima dhan kale xogayaha ururka dhallinyarada odaawo ururkii fulinaya tartankan ayaa isaguna si weyn uga sheekeeyey qaybihii ka koobnaa tartankani waxaa kaloo iyaguna madashan ka hadlay uqaal cunimowdiin iyo qaar ka mid ah haweenka magaalada oodweyne iyagoo dhallinyarada si weyn ugu booriyey inay ka fogaadaan mukhaadaraadka iyo wixii balwada ugu dambeynba guddoomiyaha gobolka daadmadheer oo abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey dhallinyartii kaalmaha ugu horreeyay galay gabagabadii munaasibaddan oo guddoomiyaha hadal ka soo jeediyey isagoo guddoomiyuhu sheegay inay soo dhoweynayaan cid kasta oo horumar u wado gobolkan waxaa halka ka muuqata munaasabaddan aynu isugu nibi ee qaayaha leh ee sida fiican loo soo agaasimay ee hay-adda d d g ka dambayso ururka udaawana uu madaxa ka yahay oo ah cayaaraha iyo nabadgelyada waxaan aad iyo aad mahad weyn ilaah baa mahadlahee aan dib aan ugu mahadnaqayaa hay-adda oo na tustay inay mashaariic badan oo soo socotana noo hayaan gobolka u hayaan qaar intii kalena ay ka qabteen waxaanu leenahay waa mahadsanti cabdikariin maxamed jaamac telefishinka caalamiga universal guud ahaan siddeeda gobol ee puntland ayaa si siman hal saacadood gudahood looga wada fadhiistay imtixaanka sanad dugsiyeedka iyadoo ilaa 6,868 arday oo heerarka fasalka siddeedaad ee dugsiyada dhexe iyo fasalka afraad ee dugsiyada sare ay 61 goobood ay ku galayaan imtixaanaadka guud kormeerayaasha imtixaanka macallimiinta ilaalinaysa gaadiidka loo qorsheeyey iyo madaxda wasaaradda waxbarashada ayaa u kala baxay gobollada si loo hubiyo habsami socodka imtixaanaadka madaxweyne ku-xigeenka puntland jeneraal cabdisamed cali shire golayaasha dowladda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ayaa booqday iskoolka gambool iyo iskoollo kale oo ardaydu ay daabuurka u taagnaayeen sugitaanka imtixaankooda agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada puntland maxamed cabdiwahaab ayaa sharaxay sida imtixaanaadku uga dhacayaan guud ahaan dalka maanta oo ay taariikhu tahay 26-kii bishii shanaad 2011-ka waxaa imtixaanka form 4-ka iyo standard 8-ka ama fasalada siddeedaad ee puntland u fariisanaya 6,868 arday oo ah imtixaanaadka shahaadiga oo keliya imtixaanku wuxuu ka dhacahayaa 61 xarumood ee ku yaal waddanka puntland dhammaantiis ama gobollada puntland oo dhan imtixaanka waxaa ka qaybgelaya 150 iskuul ardadooda oo ah iskuullada leh standard 8-ka iyo form 4-ka goobaha imtixaanku ka dhacayo waa dhammaan gobollada oo dhan kormeerayaasha imtixaankan ka shaqaynaya gacanta ku haya examinationka iyo imtixaanka waa 475 kormeere ayaa gacanta ku haya ka shaqaynaya gobol kastana waxaa ku jooga coordinator ama qof xiriiriya uu wasaaradda dhexe ka socda madaxweyne ku-xigeenka puntland jeneraal cabdisamed cali shire oo ardada la hadlay ayaa u sheegay xasuusta xilligii imtixaanaadkan uu fadhiistay iyo rajada fiican ee uu ku bogaadinayo waxaad tihiin ubixii ummaddaad tihiin kaxdii beritaad tihiin mas-uuliyiintii berita ayaad tihiin waxaan idiin rajaynayaa ilaahay inuu idinku guuleeyo waa hubaa werwerka uu idinku hayn karo waxaan u fadhiistay imtixaanakan maanta fonfoorka aad u fadhiisanaysaan 47 sano ka hor ayaan u fadhiistay imtixaanka marka waa dareemi karaa qaayaha iyo qiimaha uu leeyahay wasaaradda waxbarashada puntland ayaa ku adkaysanaysa in dadaalka ardayda iyo darajada natiijadooda si daacada loogu qaybin doono deeqaha waxbarasho ee la helo marka scholarship baan raadinaynaa wasaaradda waxbarashada halgan dheer bay geli doontaa buundada arday walba uu keensado ayaa lagu bays garaynayaa scholarshipka la heli doono haddaan waxelo insha allah marka ardayda waxaan u sheegaynaa hala dadaalo arday kasta buundada uu keeno ayuu ku bays garaysan yahay ama lagu salaynaya ama lagu fariisanayaa scholarshipka imtixaanaadka ayaa ka duwan imtixaanaadkii hore waxaana natiijada lagu sixi doonaa gudaha puntland
sida uu markaa la dhigay madaxweyne ku xigeenka Puntland General Cabdisamad Cali Shire oo si rasmi ah u furay warqadii ugu horeysay imtixaanaadka. Waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay idinka dhigo kuwii ku guuleystay dalkooda iyo dalkoodana horumar u soo hooya. Ugu dambeyntii waxaan jeclahay inaan ku dhawaaqo halkan kaga dhawaaqo in imtixaankii uu inoo furay yahay 61 goobood oo Puntland oo imtixaanada lagu qaadayo. Jawiga xilli roobaadka iyo deganaanshaha muuqaalka guud ee goobaha imtixaanaadka ayaa la filayaa inay suurtageliso natiijada la filayo iyo ardayda oo ku niyad sama imtixaanka ay galeen. Maxamed Baashi Khalif, Universal TV, Garow. Warkaasi halkaad kala socotaana waa telefishinka caalamiga ah ee Universal. Anagu caawa warka idin ka soo gudbinaynaa studiyaha Universal TV ee magaalada Hargeysa. Weli waxay noo soo socdaa wararkii caalamka, balse marka hore qadar xayisiisa. Waxaa loogu bishaareynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed in cisbitaal cusub oo la magacbaxay Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubai laga furay magaalada Dubai ee dalka isu taga Imaaraadka Carabta. Cisbitaalkan waxaad ka heli kartaa adeeg kasta oo caafimaad, waxaana ka hawlgalaya dhaqaatiir Jarmal ah iyo qalabkii ugu sarreeyay caafimaadna waa ugu yaala halkaasi. Haddii ay dhibaato kugu ahayd helidda fiisa aad ku tagto Yurub si aad caafimaad u tagto, haddaba Dubai tag si aad u hesho adeeg sare oo caafimaad iyo qiimo jaban. La xiriir cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubai. Akhirteeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta ba mudan ee hawada nagala socotay habeenkan caawa war wixii soo gaaray oo aan idin ka soo gudbinaynay studiyaha telefishinka caalamiga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waa naga intaasi. Intaan ku kulmayno warka warkan xiga aniga iyo asxaabteeda kale ee warka igala qayb gashay ba waxaan u leenahay wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.